الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال دنيا ميل والبوت كجوكتان وقتي ونكسن إيو داو شوح نظيف إيو عافي ماد لأيان إدين رجيني يكون السور دوادة برنامج سياسة ديتك أنسو قد بيو حلي يدانو كريه إسلام كانان كسوقاتو حالة دا سياسة دا سوماليا إيو وعييغا وقتيغا سيجيرا برامج كا واحد توسو قد داوان إيسان ألا دا فيسبوك سيدو كريه صاحبة قارا وحييغا داوان دونان هدو ألا إدمو ألا دا يوتيوب كا وعجيري دونا صاحبة كالو يغونا ويب سايت كيغلا سعود دونا هدو ألا إدمو لمنتين بواحد ندي كسو دويني برامج كينان حيسه بدن اي آن ماان تكو سو قادان دونو علماء دا صوماليا او سيب بوحدا او غرب استاغي دولة دا فدرال كا صوماليا اسلامار كانا كو باقي داقال كردانا بارلما كا موشين كا كو ودا دولة دا عدبا علماء دا سي يا كاميدا شيخ نور بارود قرحان او كاميدا علماء دين كا عزادا يا شرفتا كولا قداها صوماليا او كو باقي داقال كردانا mooshinka ay wadaan xilibanada loogu yeero qarantiid ee ku nool gudaha dawladda federaalka Soomaaliya tirada rasmiga ah ee xilibanadaasi ee hadda ka soo horjeeda dawladda oo ka qosli doonta maadaama shalay lagu gufasiray in dawladda ay ka soo jeeda ama ay ka soo horjeedaan baarlamaan aad u fara badan sidoo kale barnaamijka waxaan idin kugu hayaa gabar yar oo Soomaalido idil ilimo iyo waliba naxdin ku beertay waxay ku hadlaysaa hadal uunan garanayn konton jirka hadda jooga الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا لي ركوبان أيا ربعين حلقة كسو جيديو وكوبية تمنجر قبر الصوماليات أح وكنو القربها أو كوها الليسا هذا اللغة دوني كنتن جيركا يلبا تنجيركا هذا الجراح إنو قرطو وحاد كالود مغلد دون تان برامش كنا أنا دي كوكوها يا دولد الصومالية ومدح وينك يا هي محمد عبد الله فرماجو سيدي باي سوغا يهنكو كتل ما من مدح وينها دولد فدرالكا موحي كتل ما من انو يهي مدح وين التوغا موحا لغو تري انو يهي مدح وين قيانة بدن موحا لغو فسيري دولد الصومالية انو مدح وينك يا هي نن قيانة بدن وانت بدن ومد الصومالية دي سان تاقير كولا هين جوابتا سي واحد دي باي حدك مقدشو دي احدل نرشيوان كويري فرماجا اي فسير مركان برامشك قليو دي احنا ويحوكو جوابي كلا وعنا سيبكو تكينونا وناكيو
وحتبائس لابشي تدكنونا ونقي وحتى ربائس لابشي madaxweynaha dowladda federaalka ayay suugaayaanku ku tilmaameen inuu yahay wadani soomaalida qalbigooda degay haddaba halkee buu ku noqday wadani rasmi ah maxaana lagu tiriyaa in madaxweyne farmaajo hoggaanka noocaasi oo kale u qabtay waxay ahayd xilli uu ra-iisul wasaare ahaa ayuu wuxuu hoggaanka u qabtay ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya oo la dagaalamaya argagixisada hororka ah ee baabi'iya shacabka soomaaliya loogu yeero al-shabaab isagoo ciidamada siiyey mushaar dhammaystiran maalintaasi waxaa loo qaaday madaxweynaha hees runtii farmaajo waqti walba uusan iloobi karaynin waa tuma heesta farmaajo ugu jecel yahay suugaanta soomaaliya maxaana lagu xasuusan karayaa waa kan ciidamadii xoogga dalka oo farmaajo u sheegaya quwadda ciidamadu ay leeyihiin waa suugaan haddaba ciidamadaasi markii uu gacan qabtay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo hoggaanka wuxuu u noqday wadani qalbiga ummadda soomaaliyeed degay haddaba maanta qodobada barnaamijkan idinkugu haya lama soo koobi karaya sidoo kale waxaa miiska saaran hadal iyo isgaf dhex yaala ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre iyo weliba guddoomiyaha gobolka banaadir taabid cabdi maxamed ra-iisul wasaaraha ayaa taabid su-aalo ku weydiiyey xalay xafiiskiisa su-aalaha taabid la weydiiyeyna waxaa ka mid ahayd adigu ma tihid wasiirka maaliyadda mana ka mid ahid wasaaradda maaliyadda soomaaliya maxaa kalifay inaad beerta nabadda lacag aad dul saarto ama aad tidhahdo lacag lagama qaadayo warqadda wasaaradda ken taabidna amurtaasi jawaab ayuu ka bixiyey maxaa ka mid a barnaamijka ayaan idinkugu haya hase yeeshee maanta maalin way igaga duwan tahay maanta ma aha maalin caadi ah maanta waxaa kacay culamaauddiinkii soomaaliyeed oo iyagu halbowlo u ah ummadda soomaaliyeed waxayna culamaauddiinku ku baaqeen dagaal ka dhana baarlamaanka diidan nabadda soomaaliya ee mooshinka la garab taagan dowladda soomaaliya sidaa darteed dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa haddii soomaali jacayl idinku jiro haddaan qarankayna doonayno damacaynu hadduu yahay soomaaliyo nabada dalkiiyo nabada iyo ummaddiioo israacday maanta qodobadan idin hayo dhagaha iyo dareenka u furaa si aad wax weyn u fahamtaan waxaan si gaar ah ugu horreyn intaanan barnaamijka gelin aad u salaamayaa dhammaan inta iminka toos ii daawanaysa oo isugu jira siyaasiyiin fanaaniin caan ah wariyaal shacab soomaaliyeed oo wadaniya iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan kaloon aad u salaamayaa daawadayaasha sida weyn u xiiseeya barnaamijkayga ee ku sugan magaalada muqdisho oo waqtigan mid ka mida uu leeyahay dhowr oo koob oo shaaha iyo darmuusiya ayaanu diyaarsannay waxaan kaa codsanaynaa haddii aad barnaamijkaaga dib u dhigto oo aad waqtiga naga cunto shaahaasi lacagtiisa adigaa dhiibaya waxaan leeyahay taageerayaasha muqdisho shaah walboo ku baxa lacagtiisa anigaa bixinaya waayo qaranka soomaaliya iftiinkiisuba faa'iido weyn ayuu u leeyahay ummadda soomaaliyeed qodobada barnaamijkan idinkugu haya waxaa ka mid ah culimaauddiinka soomaaliya oo si buuxda ugu hor istaagay hannaankii mooshinka ee la doonayay in xukuumadda looga qaado ra-iisul wasaare xasan cali kayre haddaba amurtaasi maxaa ka horreeyey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa si buuxda u magacaabay guddiga maamula sanduuqa taakulaynta ciidamada xoogga dalka soomaaliya waxaana guddoomiyaha ugu horreeya laga dhigay jenaraal jaamac maxamed qaalib waxaana ku-xigeen looga dhigay
الشيخ عانا أو كمدة علماء الدين كعزدة إيا شرفتا أمدة الصومالية دي وهيان الشيخ نور بارود قرحن هذا ما مدى حوينوه مركي وقدبة دي سادة ما يستي وعلماء الدين كي أي هلين حبين طلبات حق عيدا كحوق قدالك الصومالية دانتو وحي كلفتي إنو هالكاسي قدبة أوقاتو شيخ قدرين تأيو قيمها كله أمدة الصومالية دي الشيخ نور بارود قرحن شيخ أيا وقهرين وحا أو ترحان بحين أيا أمورتو كسابسن أركتدي سئيو وقتغان صومالية إنو موشين وباهن تهي صومالية هوية أيا دمتا قويسس أيا لحسوقا والد أيا اندبالي نمبا نفتي سكوا أيا هوية أورل أيا حبادي كدعدي قرح أيا دعي كنتن قفود أيا كل متي داو عطردو دويسيب بدن أيا دادك صومالية كنو القاسات المقدشو وادوغاك وادادك وحعنا قرح ووحو كي هاي صاحيب ككوات إذن ملتريق الدريسكو دو وطا أيا وحويرارا إيا كالمدكلا أو آدو نحذين بدن مركا أي صوبتان موادنك الرسمي لبا ايو اوكالبها شخصي وانين ودنيا او صومالي دا لجعل ان اي كبحضو لباتة دا اي مقع فوشحن مدوني دا دعالي دا مركي اد مقع صومالي دا دا ودتو وجيقاق هوس ايو اد سنيهي وحا وجيقا كاقا قرن انا تحيقف قطر بدن اد او نحذن بدن مقعي سالاق عرارو دادني مدي سالا دريالين ولبنا مركي اجريتان كي سكهلو ومد صومالي دا يسن فصر توسوغا بحن waxa lagu gutiray marka tahay qof Soomaali ah in aad tahay danaysta tuuga oo aan dantiisa aqoon Muqdisho waxa ku badan dad wadan iyo nadiifa shan qofood baab isay oo qarax iyo dhibaato la garab taagan hadaba amurtaasi amur kale oo aad u naxdin badan ayaan idin hayaaye bal marka hore Sheikh Noor Baruud Gurxan ha ii sharaxo sababta ay aragtidiisu ku aadan siyaasadda waqtigan iyo Soomaaliya waxay u baahan tahay ogaada sheekha hadlaya qofkii ka daba hadlow waxa tahay ruux aanan dadnimada iyo diinta islaamka aanan wax weyn ka fahamsanayn haddii xadiisimaado dood way iman kareysa laakiin fahanka nabada guud iyo culimada ha ka hor iman oo muuji jacayl wadaninimo jacayl diin islaam magaca kaliya islaanimo lagu ma noqdo waa kan sheekh Noor Baruud Gurxan oo ii turxan bixinaya waqtigan iyo aragtidiisa ku aadan mooshin lagala soo horjeesto dawladda uu madaxweyne ka yahay maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaana uu gaaminayo ra'iisul wasaaraha aqal iga saaxiibka ah Xasan Cali Qayre oo ku guuleystay hadiyada dhowra mudane Qayre ayaa lagu xasuustaa inta aan sheekha u gudbin inuu yahay shakhsigii ugu horeeyay 400 maxabiisa oo inahooda ay ka daawanayeen siyaasiyintii koreysay isla markaana guushaasi uu qaatay si fududna ugu guuleystay in xukuumadiisu ay doorkaasi ay yeelato mudane Xasan Cali Qayre wuxuu soo wareejiyay hawadii Soomaaliya oo laga hagi jiray Nairobi وكالي مغالادة نيروبي ما صوماليه كتر سنتعي ما صومالي باليه ميا لكن اوود دا سوحا يحيد صومالي حولو هودا داد باقو هينجري حسن علي قير كهر سيدا درتي دو مدى صوماليه دميلور باي جوكتان ما انت هدي نركي كادا عي اللغو سوقبتو اديقو قاوانا در لغو سيو حداد سؤال كنتو وحان كوغو ييري عافي ماد احاني نادان هين قف دا ما يستيرن وايو قف قاوان هدي لو لبسو سؤال قبا مسكحيين ايونان فيوبين adigoo qaawan markaan dhar ku keeno inaad xirato oo ducayso ayay dantaadu ay tahay waxaan ka doonayaa qura inaad ogaatid dadka dhimanayayna ee dadka ku jirto habareerta baa ku jirta ayayada baa ku jirta waxa ku jira aabaha waxa dhimanaya waa walaalka Soomaali walba geeriyoonaya Muqdisho kuma dhimanayaan beelaha imika ku nool waxa ku dhimanaya shanta Soomaaliya waxa geeriyooday maalin ninka yimid magaalada Kismaayo Muqdisho ayuu tagay gaari ayuu raacay meena la qaraxday ma aha inuu Muqdisho markii hore ku noolaa daruftaas waxay tahay wuxuu yimid magaalada ilaan shalay ayuu u maleeynayay in haday Kismaayo nabad tahay naftiisu ay badbaadayso mid baa ka dhaqaaqay Garoway wuxuu tagay Muqdisho qarax uu ku dhintay shalay wuxuu aaminsanaa haday Garoway ay nabad tahay in naftiisu ay badbaadayso maba ogeyn ba meel kamid a jirkaaga markay bogto jirka kale inuu damqanayo noloshu ayatiin ma laha ruuxna hididiila ma yeelan karayo hadduu santiisa daryeelin waagu markuu baryo qofka insaanka ah ee soomaaliga ah iyo weliba bil'aadan walba wuxuu fiiriyaa wejigiisa wuu dhaqaa oo muxuu wejiga u dhaqaa wuxuu diidayaa markuu banaanka tago in la yiraahdo waxa kugu taala wasaq wejigaagii waxa ka muuqda sidaa laakiin wuxuu ilowsan yahay hadduu wejigiisii dhaqay in magaca soomaalinimo mayridiisa isaga ay u taalo maba ogaba in soomaali wasaqda iyo dhibaatada haysata isaga uu ka mid yahay iyadu ay ka mid tahay iyagu ay ka mid yihiin annagu aynu ka mid nahay anigu aan ka mid ahay sida darteed wejigaaga ood mayrto kuma helaysid mudnaanta koowaad kumana helaysid hannaan wanaagsan hadduu shaqsi dhinto ha ku fiirinin inuu yahay beeshaada ha u fiirinin inuu yahay adeerka ha u fiirinin inuu yahay awowaha
waxaad ogaataa waxa oynaya waa qof adig kula mid ah ka qurux badan ka aqoon badan ka lacag badan laakiin dantii naftiisi ayaa sida noqotay aan kugu celiyo markale nin baa ka yimid magaalada baydhabo wuxuu yimid muqdisho qarax ayuu ku dhaawacmay shalo wuxuu aaminsanaa maamul baa u dhisan magaaladaada waa nabad laakiin wuxuu iloobay hadday muqdisho holacdo meel walba naftoodu inaysan ku badbaadayn fanaaniin qaarkood oo aan jeclayn inaan magacooda sheego ayaa ka yimid hargeysa waxay aaminsanaayeen magaaladooda inay nabad tahay laakiin markii ay yimideen magaalada muqdisho way sigteen markaabuu kadib mid ka mida wuxuu igu yidhi ilen meel ka mida jirkaagu markuu dhaawacan yahay adigu ma fayoobid yaa waalan adigu ma waalnid aniguna ma waalnay waxa waalan maskaxda u fasirmaysa waalidkay baa badbaaday waxa waalan qofkii u doodaya siyaasi aan dantiisa aqoon waxa waalan qofkii doonaya inuu maanta soomaaliya dib u celiyo waxa waalan qofkii doonaya dadnimadiisa inuu ka horumariyo dan walba waxa waalan qofkii wejigiisu xadiifad ku taallo waxa waalan qofkii aan waagu markuu baryo ilkihiisa aanan rumayn waxa waalan qofkii wejigiisa aanan dhaqin waxa waalan qofkii soomaali dib u celin waxa waalan qofkii qaraxa ku farxaya waxa waalan qofkii soomaali oo dib u dhaca ku dhacda aad ugu farxaya waxa waalan qofkii komitis qalada soo qoraya iyadoo magaca soomaali laga hadlayo hadduu qofku waalan yahay duniyan wuxuu ka yahay ama adduunyadan wuxuu ka yahay qof dhimir ahaan loogu talagalay afar mitir in lagu xiro waxaa qasaba qofkaasi isbitalka waalidi in la geeyo adaa u baahan soomaali qof walba u baahan sidaa darteed sheekh nuur baaruud gurxan ayaa turxan bixinaya aragtidiisa ku aadan muushin xilligan la qabto iyo weliba ka door ahaan siduu isagu u arko sheekha innagoo duruufta ku nool haddii aan isdaqabsanno haddii uu khilaaf yimaado waxaa weeye meel lama gaadhin waa baabahay muddadii hadda dowladda meelkugaarka iyo fadaraalkan iyo muddadii hadda aan soo jirnay wuxuun aan dhisanay taariikhda aan soo marnay waa culummadu mar hadday dhaarato war ma jiro sidaa darteed qof kasta oo soomaali ah waxaan leenahay culimmada soomaaliyeed aynu caawinno culimmadu diinku maanta waxay go'aan ku gaareen inay si toosa dowladda soomaaliya u garab istaagaan iyagoo meesha ka saari doona kelmad dadka aad u dishay waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan waayo joogii wuu dhaqaaqay soomaalina kor ayay gaadhay culimmaduna maanta waxay doonayaan inay kor u qaadaan mahadcelin waxaan aad ugu mahadcelinayaa daawadayaasha sida weyna u garab istaagay ee magaalada muqdisho ku nool oo dhammaantoodba mooshinka ka soo horjeeda islamarkaana dowladda soomaaliya xaggooda ay ka tahay dowlad aad u khatar badan aan ku celiya mar kale soomaalinimadu aad bay dhib u leedahay markaan ku yidhaahdo igadaa qabiil wuu daashaday igadaa waxaad durbadiiba la soo boodaysaa maxaa diiday qabiilkaaga inaad kor u qaado laakiin qabiilku waa qurun qabiilku waa kuma waxa weeyeen qofkii qabiil
قبيل مجعي سكر أقادة قف قران نمدي سي لمييي قف وجيكي سي فيقي قف دان نمدي سي دور ككوفة صحي وقف دان نمدي سي آنان داريه لنواران قف انت بدان نروشي سكو تيريا كلمة آد أكوبان علماء الدين كمركة أي كفتميان أما أي ترحان بحين أيان هذا اللوا كلا نوع حقيق دان رسميقا علماء الدين كوقتي كان كعي وحا كاري ما ندونا قف دان نمدي سي آد اللي دي قف دان نمدي سي كتر بدي دولان نما الصومالي آنا هالكاسي كباب بيي قفكي وجيكي سي حماح dadnimadii si foosh xumeed sara u qaadaya wuxuu doonayaa ay tahmid aad u yar waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed qofkaasi aad ha looga digtoonaado wow ya salaam waxaad ka imika soo galay gudoomiyaha rigliga u dooran isla markaana shacabka kalsoonida ballaaran ka haysta gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa Cabdullaahi Xuseen Jirde oo boqolaal Soomaali ah ku nool dalka Koonfur Afrika ay aad uga daba sacabtoobayaan jirde wuxuu aan ku yahay soo bandhigista amaraha ku aadan Soomaalida wuxuuna u doodaa dadka codkooda aanan meel sare gaarsiisan jirde wuxuu qayb ka yahay hanaanka iyo hoggaanka guud ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika waana shaqsiga kaliya oo la yeeshay Soomaaliyeey Soomaaliye haddii joogto South Africa ogo jirde Xuseen iyo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa waa halka kaliya ee umada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika dhibaatada ka qaadi karta jirde aad baan ku salaamayaa waana sugayaa hawsha aad qabar rabto hadduu Alla ino galabta waana kala qayb gali doonaa ku laabto barnaamijkii culimada diinka Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed ku nool dalka Soomaaliya oo cadeeyay in ay dawladda Soomaaliya la garab istaagi doonaan hil iyo hoob iyagoo ciidanka xoogga dalka aad ugu mahadceliyay sidoo kale su'aasha aan barnaamijka ku soo qaadanayay ayaa waxa qayb ka ahayd sida suugaanyahanka Soomaaliyeed ay u arkaan siyaasi walba oo soo mara Soomaaliya waxana weydiiyay marka ugu horeysa siyaasiga imika talada dalka haya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidee bay u arkaan shacabka qayb ka mid ah Farmaajo waxay ugu yeereen inuu yahay mid danaystaa isla markaana aanan aqoonin dadnimada Soomaaliya laakiin tira guud iyo tira gaar ahneedba waxaan hor dhigay xidiga Muqdisho oo aan heesiisa ku raaxaysto waa kuma dayax dalurshe isagaana ii turxaan bixinaya bal aragtidiisa ku aadan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta uu sugaanta uga jawaabayo su'aashaas waxaan ka codsanaya inaad loof soo turtaan محمد عبد الله فرماجو اي لوف سي اي ددكو ايدل با يو اركان ودنينمدا قيمها اي لهدا والله او بالله او تلهي سومالي نما نديقدا واخ ولبا waxaa ka horeeya midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka hadaad culimo aaminsan tahay hadaad diin islaam ku dhalatay oo dannimadaada ogtahay hadaad ilimayso oo dannimo Soomaaliyeed leedahay haduu dantaadu ay tahay midnimo toosa hadaadan qarax ku faraxsanayn hadaadan burbur ku faraxsanayn hadaad dhimasho ku raaxaysan waayo dadku markay geeriyoodaan qofna wuu naxaa qofna like buu saaraa sida Facebook ka jirta qofba wuxuu samaynayaa tacsi ama waxa la soo dhigayaa qarax ka dhacay Muqdisho dad baa like ku caba marka hadaa tahay dadka laayta ku farxa ee doonaya in ay Soomaali noqoto dib u socod noqoto dadnimo la'aan fadlan loofkaasi ka har hadaa laakiin Soomaali dhaba tahay oo aad dadnimadaada u dhalatay intuu ka jawaabaya dayax dal nurshe aragtidiisa ku aadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayn loof iyo aragtidagan aanu siino qudhayduba idinkan idin daawo doona hadduu Alla idmo Aliguna waxa tahay farmaajo farmaajo wadaniga dhabta ah lama soo bali way nik soo bali way gabar 12 jir ah ayaan weydiinayaa su'aal konton jir ee muuqanaya oonan garanayn jawaabteeda gabar 12 jir ah ayaan weydiinayaa su'aal 30 jir ee muuqanaya garanayn jawaabteeda waxaan weydiinayaa gabar da'yar oo 12 jir ah su'aal inta badan jawaabteeda dadka Soomaaliyeed badankooda ayna garanayn gabadhan miyeyna kuula muuqan inay dadnimadooda wax walba ka hormarisay Soomaalinimo iyada ayaa ka jawaabaysa su'aal ah sida ay u aragto Soomaaliya xilligan iyo aragtideeda iyadoo 12 sano jirto waa 12 sano waxay garan doontaa 30 jir anigoo kala ah 20 jir asagoo kala ah 40 jir iyadoo kala ah iyo waliba 12 jir isagoo kala ah
waxaan ogaan doonaa qof kasta oo Soomaali ah gabadhan markuu dhageysto inuu ogaan doono dandimada rasmiga ah iyada ayaa sheegaysa magaca Soomaali iyo sida ay u aragto waxay waliba ka tilaabsanaysaa iyadoo og qabiilka ay ka dhalatay ma sheegayso Firiya ma sheegayso siyaasiga qabiilkeeda ka soo jeeda ma sheegayso siyaasiga iyo ganacsadaha iyada ay isku beelka yihiin wax walba waxay ka horumarinaysaa Soomaalinimo aqliga noocan oo kale ah maxaa annaga noo diiday bal marka hore gabadha aan siiyo mikrofoonka بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا لي ركوبان أيا ربعين هلكا كسو جاديو مقا عيقو أي فرا عبد الله عبد الله وحان كنت أشو كان فنلاند سومالي ولي ما أرك لكن وحان أغهي إنان أهي سومالي لكن أنيقو عرور أيان أهي مقا رانا سبب تأنوار في واي سوماليا عرور أيان أهي مقا رانا سبب تعرور إيقو دا أه قاركود لو ديلايا قاركود بطاقود نمانايا قاركود نباهي بود نمانايا عرور أيان أهي مقا رانا سبب تدد إسكو تقن أه إسكو دين أه إسكو أخ أه إسكو دد أه أي إسكو ديلايا عرور أيان أهي مقا رانا سبب تأن أني غي إنتان هكا كود ألا تيبا أغو نقل لأنا ودن كيني عرور أيان أهي way bal su-aashaan fiiri ugu dambaysa waxay tiri ma garanayo cidda mustaqbalkayga mas-uul ka noqon doonta aanu soomaaliya annagu isweydiina marka yaa ka mas-uula gabadhaasi dhallinyarada ah ee yar yaana dhallinyaro odhan weli 15 jir maysan gaarin waa 11 jir ku dhalatay dalka Finland su-aalaha ay soo bandhigayso ilaah baan ku dhaartay soomaali hadday garan lahayd qaxooti adigu ma noqon lahayn anna ma noqon lahayn qof kastoo soomaaliyana qaxooti ma noqon lahayn haddaba dadnimada rasmiga amaaha maanta aniga adeerka ima gaarsii karo darajo adeerkaa kuma gaarsii kara darajo eedada kuma gaarsii karta darajo soomaali oo mida ayay darajadu ay wada gaari karaysaa haddaad soomaali ku faraxdo guusheeda waad ku farxi doontaa waayo adoo magac qurux badan wata sida magaca magaciisa oo kale magacooda oo kale magaceenna oo kale magacaagu uu darajo iyo qiimo ay ka muuqato inaad dib isku dhigto aqli maaha waxaan ku weydiinayaa 11 sano jir ayaa dantaada ogaanaysa aan dib u fasiro hadalka waxaan ula jeedaa soomaaliyoo dhan ha ku farxin guushaada haddii waddankaagu uu macnaha gobolkaaga hadduu nabad yahay ha ku farxin guul oo ha u arag guul haddii magaaladaadu ay nabad tahay ma ogtahay in magaalada garoway shaqsi ka yimid muqdisho dhaawac qarax uu soo gaaray wuxuu shalay aaminsanaa garoway waa nabad muqdisho maxaa iga galay shalay waxaa dhacday in dhaawacu markuu gaaray kadib uu ka shalaayay wuxuuna yidhi waxaan iloobay muqdisho haddaysan nabad ahayn qof nabad ah inaysan jirin waxaan kaloon iloobay ayuu yidhi aqliga inaan saaxiib u noqdo oo ogaado soomaali meel walbay joogto nabadda in loo wada baahan yahay mid kala dhaawacmay wuxuu ka yimid hargeysa muqdisho uu tagay qaraxa ku dhacay isma dhahayn hargeysa ayaad ka tegi doontaa muqdisho ayaad tegi doontaa laakiin wuxuu iloobay markii uu telefishinka ama facebooka ka arko soomaali oo nabaddarro ay hayso inuu dhihi jiray waxaan ahay somalilander oo waxaan ahay nin aanan soomaaliba ahayn laakiin dhaawaciisa kadib ayuu ogaaday inuu soomaali yahay waxaa kaloo aan la yaabay shaqsi ka tegay magaalada gaalkacyo ayaa muqdisho markii uu tegay wuxuu ku dhacay dabin ay dhigeen islaamiyiinta mayalka adag ee aanan haysan dariiqa rasmiga ee al-shabaab waxayna dhacday in iyagii ay dhaawacyo ay gaarsiiyeen wuxuu yidhi shalay waxaan ku noolaa gaalkacyo haysan ku nooleyn al-shabaab haddii aan la dagaalami lahaa maanta ma dhici lahayn soomaali ay dhanka kale dhibaatadu ay ka soo gaadho haddaba isagu shalay ma fikirin maanta ayuu fikiray haddaba soomaaliyey saaxiibadayda facebook horta anigu kulley kulay iyo kulayba facebookgaaga iyo comments-kaaga quruxda badan iyo kaaga kale dhaliisha ka muuqata dhammaanteen anigu saaxiibaday ayaa tihiin ma diidayo ma diidayo oo danteydu ma aha inaan qofna comments-kiisa ka afduubo aragtidu way saxan tahay laakiin waxaan ku qosli doonaa qof qaawan oo dhar la siinayo oo dharka diidaya waxaan ku qosli doonaa qof la leeyahay magaaladaadii waa nabad haddana su-aal qaba waxaan ku qosli doonaa qof wejigiisa oon mayrnayn la soo fariista facebook oo doonaya maxaan ula jeedaa maaha facebooka ee in wejigiisii wasaqa muuqata maaha soomaaliya hadduu qarax ka jiro wejigaaga ma qurux badna anigu waan murugoodaa markaan maqlo kelmad markaan maqlo dhibaato aad baan u murugoodaa murugooduna waxay tahay wax kale maaha wejigaygii baan ka naxaa waxaan isidhaahdaa sidee baad af soomaali ugu hadlaysaa codkayga kuma raaxaysto hadday guuldarro ay jirto markay guul jirtana xasaradu waxay iga maraysaa mid aan caadi ahayn sidaa darteed aan ku baraarujiyay soomaaliya meel walbay dunida ka joogtaan
waxaan aad ugu mahadcelinayaa marka hore ee raalliga ahaada intii aan barnaamijka wadanna oo mahadceliyay way habboonayd raadiyo iyo telefishin ku yaalla magaalada maris wow wow inta aanan marisoota u gudagelin waxaan aad u salaamayaa telefishinka qiimaha badan ee qaayaha badan ee magaalada toronto oo iyagu aad ugu riyaaqay barnaamijyadeeda waa u fasaxan tihiin aad baad u mahadsantihiin sidoo kale wargeyska caalamiga ah oo isna ka mid a wargeysyada sida weyn ugu xiran waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada kale ee iyagu barnaamijyada iyo kaalintoodaba qaata reer minneapolisna waan usoo noqonayaa iyaguna kaalintooda waan siinayaa hase yeeshee aan ku laabto konton jir aqli uu lahayn ayaa gabar koob iyo toban jir ay garanaysaa konton jir aqli uu lahayn ayaa gabar koob iyo toban jir ay garanaysa aan ku celiya mar labaad shan iyo labaatan jir isku mooday inuu keligii qurux badan yahay ayaa waxaa wasaqdiisa tilmaamaysa gabar koob iyo toban jira bal gabadhan aqliga badan ee aan garan la'nahay inaan la mid noqono intay hadalkeedu uu socdo waxaan idinka codsanayaa inaad loof u saartaan ilaan magacii jiritaanka soomaalinimo ayay gabadhu ka hadlaysaa waa haddaad soomaali dhaba tahay loof usoo tuura gabadhan yar ee koob iyo toban jirka oo ka sheekaynaysa dhibka ay marayso iyadoo soomaali ah koob iyo toban sana jirtaa muqdisho ay ka fikiraysaa koob iyo toban sana jirtaa gaalkac ayay ka fikiraysaa koob iyo toban sana ayay jirtaa boosaasay ka fikiraysaa oo garowey ka fikiraysaa iyo laascanood bay ka fikiraysaa iyo waxay ka fikiraysaa sool iyo sanaag iyo magaalada hargeysa iyo burco iyo meel walba geyiga soomaaliya ka mid a 18 gobol way ilimeynaysaa oo dantoodu waxay tahay soomaaliyo mida iyo darajo dhammaystiran intii ay soconayso loofkaas usoo tuura waa gabadhaa yar adiga qalad kaama gelin araha u qaadin fadlan ugu deeq intaa waa gabar ku nool vinland bismi illaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu hadal yaro kooban ayaa raba inuu halkaa kasoo jeediyo magacaygu waa ifraac cabdiweli cabdullaahi waxaan ku dhashay waddankan finland soomaaliya weli ma arag laakiin waxaan ogahay inaan ahay soomaali laakiin anigu caruur ayaan ahay ma garanay sababta aan u arki waayo soomaaliya caruur ayaan ahay ma garanayo sababta caruur igu da'ah qaarkood loo dilaayo qaarkood badda ugu dhimanaya qaarkoodna baahi ugu dhimanayaan caruur ayaan ahay ma garanayo sababta dad isku dhaqan ah isku diin ah isku af ah isku dad ah ay isku dilaayaan caruur ayaan ahay ma garanayo sababta aan aniga intaan halka ku dhalatayba ugu noqon la'nay waddankeenii caruur ayaan ahay ma garanay dadka soomaaliyeed ee mustaqbalkaygaba cidda mas-uul ka noqon doonta waxaan jeclahay inaan arko soomaaliya inaan arko xamar inaan arko hargeysa inaan arko kismaayo inaan arko boosaaso inaan arko gaalgacyo inaan arko hiiraan soomaaliya isaafiya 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 waayo mustaqbalkayga ayaa idinku xiran waad mahadsan tihiin sababta iscafiya u leedaha ma taqaanaa kelmadda ugu dambeysa waxay tiri sababtaan iscafiya idin leeyahay waxay tiri mustaqbalkaygaa ku xiran waa sax adiga waxay taa ku muujinaysaa adiga keligaa guul ma gaari kartid keligaa guul ma gaari kartid guusha keligaa ma gaari kartid qabiilkaaga keligii guul ma gaari karo war soomaaliya siyaasiga aad taageersan tahay keliya guul ma gaari karo waayo gabadhaasi maxay u dhihi weysay haddaad haddii aadan nabad qaadanina waxaa igu ballan ah inaan idinka soo horjeesta maxay u dhihi weysay waxay og tahay keligeed inay soomaali ka dhalatay oo aynan soomaali la-aanteed aysan socon karin war waa eray aysan siyaasiyiinta culimaaddiinka iyo qaar ka mida ganacsatoduba inkastoo culimaaddiinku hadda ay kaceen meel sheekhu ka kacayna fadhi ma yaallo meel sheekhu istaagana fadhi ma yaallo soomaalidu waa dad boqolkiiba boqol islaam ah waxaan keliyoon leeyahay maanta culimaaddiinku way kaceen shalay shacabkiibaa kacay waa la aamusay maanta culimaaddiinkii ayaa kacay gabadhaas marka waxay doonaysaa inay hesho midnimo dhammaystiran iyo hadal murti ku salaysan oo ku aadan jiritaanka soomaalinimo haddaba ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa iyaga ku dhowdaba waxay kaalin weyn ka yihiin jiritaanka soomaalinimo iyo halkudhigga ugu weyn ee ummadda soomaaliyeed ay wada hiigsanayaan ma u qalmaan ciidamadu in la taakuleeyo maxayse qabtaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ma jirtaa ciidamada xoogga dalka qiimaha ay leeyihiin isweydii kow hadduu ciidanka xoogga dalka uu hogaaminayo shaqsi ka dhashay fulaan qabiilkii qasax dheere iyo qabiil hebel ha u fiirinin xabadda ninka ridaya adiga maaha ninka dhimanayana adiga maaha shaqsiga doonaya inuu soomaali kor u qaadana waa muwaadan uu istaagay sarkaalka hogaaminaya iyo dableyguba adigu dantaada kuma jirto dantaada waxaa ku jiro keliya inaad kula xisaabtato nabad sidaa darteed asgari ka tirsan askarta soomaaliya ee ciidanka iminka ka hortegaya gobonimada soomaaliyana kor u qaadaya wuxuu yidhi sidan oh
mid kamid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo sheegtay inay tahay gabar dumar sida qoraalkeeda iminka igu soo gaarayso waxay tiri ugu horeyn waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London waxa laygu qarxiyay hadda ka hor ayay tiri Hotel Ambassador anigoo dhaawaca cid wax ii qabata ma jirto magaca Soomaalinimo ayay dhaqaatiir igu soo gurmadeen si Soomaalinimo ayayna dowladda Soomaaliya waxay ii siisay fursad inaan dhaawacaygu uu noqdo mid aanan awood aan u yeeshay ayay leedahay inaan magaalada London aan dib ugu laabto Soomaaliyo mida ayay dan ugu jirtay aad baad u mahadsantahay waa committees aad u wanaagsan waana fariin aniga ii gaara ma aha fariin loo soo bandhigay ummadda kalena ay runtii inta badan aysan arki karaynin sidaa darteed gobonimadu waa mid qabiilku marka inta in la'eg ayuu qiimo leeyahay ugu horeyn marka inta aanan kelmadda faahfaahinta qabiilka u gudagelin war iminka ee goor dhaweyna aan shaaciyey laakiin aan hadda faahfaahinayo ayaa jirta gudoomiyaha gobolka banaadir qudhiis isla xisaabtan baa ku yimid gudoomiyaha gobolka banaadir saaxiib kay taabid cabdi maxamed waa nin aan saaxiibannahay waa nin runtii aan isku dheernahay fariimihiisu waa isoo gaareen waa nin inta badan aad ii bogaadiya aad aad u mahadsan tarto taabid haddaad daawanayso gudoomiyaha gobolka banaadir sharaf ayaad mudantahay ku dhaadaba fariinta iminkay soo gaadhay waa news aniga shaqadiida ah waayo aniga wax walbo shaqadeeda ku saabsan cidna ugama heebaysto waayo inaan ahay nin suxufiya oo doonaya inuu ummadda runta u sheego waa xaqiiqo dowladdu meesha ka qaldantaana waan soo bandhigaa anigu miyihi ii dheh ama xayiisiin dowladdu ay samay satay mana ihi qof xayiisiinaya dowladda waxaan ahay qof doonaya maanta haddii xaajadu ay guracan tahay waan soo bandhigayaa guuldaradoodaan sheegaya guushoodana waan sheegayaa waayo guushooda haddii aan xaqiro jiritaanka magacaygii ayaan wax u dhimay waayo waxaan doonayaa inaan magacaygu u ahaado clean ama mid aad u nadiif ah oo ka nadiifa saddex maado kow inuu yahay qof dhib badan profilekayga inuu nadiif noqdo oo ummadda soomaaliyeedna aan u muujiyo inay tahay cadaaladdu wax jirta maanta haddii hebel lagu xadgudbo waan sheegaya haddaba saaxiibkay taabid bay ku timid marka taabidow waxaa lay sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha aad tagtay oo lagaaga yeeray waxaana lagu weydiiyey su-aal ah saaxiibow gudoomiyihii gobolkaad aheede goormaad wasaaradda maaliyaddu isku bedeshay taabid markii su-aashaas la weydiiyey wuxuu codsaday taabid in loo fasiro waxaa lagu yidhi adigu markaad leedahay beerta nabadda runtii waa meel aad u qurux badan markaad leedahay aan lacag laga dhiibin oo dowladdu iyosan lacag macnaha shacabka yaan lacag laga qaadin adigu wasaaraddii miyaa tahay maxaa kilifo warqad la-aan aad u tagtay warqadda saxiixa oo aad meesha geysay yaa kuu amray intaasaa la weydiiyey saaxiibkii taabid taabid waxaa kaloo la weydiiyey waa nin arta aad u dadaal badan waa nin wadoniya waa nin jecel soomaaliya inay toosto wax walba taas arta muhiimka ah waa nin aan anigu magaca diray inuu yahay bidhaan usoo iftiitay shacabka soomaaliyeed ee muqdisho wallaahi waa la oyn jiray isaga ka hor laakiin maanta taabid wuxuu noqday halbowle aad u muhiima marka dadaalkiisu mararka qaar odagu waa ka taraaraxdaa marka anagu waan ku qasbanahay taraaraxiisa ku dhiisa inaan fiiriyo waa nin aan igaga xumaanin waa nin markaan brito aan muqdisho imaado aan ka sugayo wanaag iyo horumar waa nin aan ka sugayo dadnimadiisii iyo waliba wanaagiisa sidaa darteed saaxiibkay taabid xoogaa yarbaa waxaa lagu dhaliilay fudayd wuu soo dhaqaaq wuxuu yidhi waddada maka almukarama ciidamada amiso ma mari karaan waayahay waa la fiiriyey gaashaandhigga ma uusan marsiin wasaaradda gaashaandhigga kalema uusan tashan wasiirkii qaabilsanaa uma sheegin taliyihii ciidanka kalema uusan hadlin waa fashilantay waxaa lagu yidhi abtiyow arrintaas jooji saaxiibkii taabid arrintii wuu liqay waa iska joojiyey mar kale waxaa la weydiiyey taabid ka waranaa layidhi arrimaha noocan oo kalaa hadday soo noqdaan dhibaa imaanaye saaxiibo arrinta bal xoogaa saddexad hore sideed ka dhig oo xoogaa sheekada bedel markii dambena arrintii wuxuu ku dhacay niman dhalinyara oo ganacsata ayaa waxay dhiseen meel yar oo qurux badan baa fiyooraha quruxda badan arkaysid haddii firi laga dhigo saaxiibo dhowraa jira marka halkaanay ka shidan tahay ay marayso waxay baabi'iyaan fiyoorihii haddaan la badbaadina dhibaa imaanaya sidaa darteed qof kaste oo soomaaliyana waajib ay ku tahay lacag la-aanna waa dhibay leedahay marka saaxiibkay taabid wuu ogolaaday dhowaanna warqadaa soo bixi doonta arrintaasi ayaa looga hadli doonaa taabidna waa nin wadoniya nin horta waa nin geesiya weligay nin ka geysisan ma arkin waxaan kala yaabay gudoomiyaha gobolka banaadir markii uu baarlamaanka shalay hortag wuxuu yidhi aaway maqaamkii gobolka banaadir wuxuu weydiiyey baarlamaanka inay dusha ka saaran tahay maqaamka gobolka banaadir waa nin geesi horta waa nin haliyey ah oo runtii uqalma in mar walba la xuso waana nin kaalintiisa kaalin aad u wanaagsan ugu jira saaxiibkay daahir maxamed cilmi aadan ku salaamaya madaxweynaha facebook si gaaran ku salaamaya saaxiib sidoo kale waxaa dhacday saaxiibada qaaliga ahayo markii uu saaxiibkay taabid amuro noocaas oo kale oo ku siriiqday markii dambena wuu ogolaaday waana nin horta markii sheekadu ka guracan tahayna wuu isdiibaa
وسياسي كجيس سلمجرو سياسي كجيس كأنه وقنا معها سياسة حبضة كهرتة معها سياسي كمركز شكل هم تلاقور كيرو أنا دبالم ويان أو هو يراد ولا يقتن بدي هلا يقلي أحمد حاجي وعليكم السلام سلو مركز صاحب بيال مدن تابد أرنتي وزارة المالية دول ويدي ونحلي هذا دوما حصلت على مركز أنا أنت أقول قد بريز الوزارة إيوه ولي بقى صاحب كي تابد قدوميها قبل كبرادر أنكو خصوصية هل كي قدم بيان إذا ما ذي نسا إذا ما ذي نسا أهل بولها أوها قبل كبرادر هل كي بيكون بيان نسا محي هين جت محي سوق بطيء وحنا حصوصا نسا إن قيب كتحي هل بولها أقوين أقول قيمة بدن إذا كي لدى قال مجري صوماليا خاصة أرجع حسد لدى قال مجري ما عقارن ماذا كرو قاد يجري ما جي نسا ولا بدري وحلا قلنا جي إذا ماذا بتبادا قبل كبرادر ونبدا مقدش السوق نعم ما قاعد ما كير أيه سرقال كلمة بدري لكن سياسيين تدبطها هي سطوع هي تاي سياسي كاستمر كو حلك قبته وحب بدليها حتى دبلجي وعيدا كفيريا عيدا كي دبلجي ولا بدليها هدي دبلجي اللي بدلو تليح عيدا كله بدلو نبي لا ده مركا أرتو أنت سنو كعذر دارنيا لكن توتال ويا أنفعان عيدا ماذا نسنا ويا أنفعين عيدا ماذا قبل كبد بادين ويا أنفعين قاركوت عيدا ماذا إمك هاد كهول قلي أنا بتسوق ده مجال هذا مقدشو وحيل شيئين إن مجال هذا مقدشو قفكي وطا فيري قفكي وطا شيء صحري مركو أركو لبسك وطن إذا مثلا هذا وجهك الضباشة واحد دربدي بكون عيا عبسي قاركود نوح اللي رويدي بان وحي لذا والشيء جانا صحري إيه قبته والله هو أقول هذا مهمة وحلا يا مركز نسا حصص بعد جمدون تين إذا ماذا نسا هو شو رقابين جري إذا ماذا هذا قبل كحصلينا ينا إيه كل هذا مضارع يقول مدينين وياش بريتو مركز مقدشة إماده إيه كان دوني يا نبت جلي دين السكان ما دوني يا إنا بقى وحن دوني يا إنا المدينة كدكتو وحن دوني يا وبري إنا المرة وحن دوني يا إنا الدقمة عبد العزيز تجو شنجان إنا بغضه إنا بغضه حمرويني وحن دوني يا إنا تجو حافظة عليك ما شاء الله حمرويني هذا نرجع لهي وحن دوني يا سن بتجليه إنا هلك أقصو دقائقه مرة شيبس دقمد عبد العزيز أن مرو هوتيل كي قيمها بنا عن أصل أحيان راديو بنادر مركز دبو حسوسته عن هلك إذا عدي بنادر كسر تجو وهلك أن مرو وأن دقمد كهران وجدبو وأن دقمد يخشى تصامرو أنا يقول لغيني أنت صندونية وعن كل كرا إذا ماذا أول قرب استعجو asaaskii ciidankii nisa waxa qayb ka ahaa dawladdii imika xilkeedu dhamaaday ee mudane xasan sheekh maxamuud hadaba dawladdaasi markay ay nisa ay dhistay waxa soo baxay halbowle iyo nin dhalinyaro ah oo isaguna halbowle iyo murtiba u ah umada Soomaaliyeed horeyna ciidamada xoogga dalka garab u sii jiray oo lagu yeero madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo isay ku dhisra ciidama ayuu dhisay mudan ayuu naga mudan yahay عند بدون حصصية قضبة حيسها بدناء عن برامج كوسو قاتي وحقيب كأه علماء ودين كصومالي يدا وعدكم ري إن الله دجال مدوران اللي بعندنا موشين ككرن كأه حكومة الصومالية وضع إسلام كارا أوه جميل يقدمي كحجين ك اللهم جعابي جد جمامل كصندوق تأكل أنت عيدا كحوج دلك شيخ نقيمه بدن الشيخ نور بارود جرحن وكم إذا علماء ودين كعزدة إيه شرفت كل أمة الصوماليات وعنا شيخ كقول استي إن علماء ودين كسقيرو إسلام كارا برلمك
loogu hanjabo in marka kaalintoodii loo gudbi doono haddu Alla idmo sida culimadu ay sheegayaan hadaba nidaamka baarlamaanka ayaanan ahayn nidaam aanan aad uga gudbsaneyn marka loo eego 4.5 waxaana baarlamaanka ku dhisan yihiin awood qaybsi dhanka qabiilada Soomaaliya kambana weyno odayaasha iyo culimada diinka Soomaaliya qof kasto Soomaali dhaba ahna waxa muhiim u ah in umada Soomaaliyeed uu istaago magaca guud ee jiritaanka Soomaalinimo iyo qaranimada qiimaha badan ee qof walba u yaglaato muhiimadu ma aha shakhsiga hoggaanka waa dawladda inaad eegato waxa muhiimka u yahay inaad ogaatid in Soomaaliya ay tahay mid dhameystiran qaranka uu yahay mid hadaba culimadu waxay xaqiijiyeen in ay la dagaalami doonaan hadii mooshin ku soo baxo hadaba tirada baarlamaanka ee hadda ra'iisul wasaaraha kasoo jeedo kasoo horjeedo tiradooda idin sheegaya arriya soo qori kara tirada baarlamaanka hadda kasoo horjeeda wallahi waa diyaabaysan awl waxay ahayd 200 ayay ahayd waxay ahayd 199 iyo mid xogaa baqaya 200 ay buuxisay markii hore gadaal dambe waxay noqotay in 180 ay noqdaan ugu dambeyna 100 ay go'do 80 ay soo harto shalay barnaamijkayga waxaan ku sheegay in la sii kala jabay yaa soo qori kara tirada rasmiga hadaba hambalyo kelmaddii ugu horreysay markaan barnaamijka galayay astaantan ayaan saartay astaantan sababtaan u saartana ma aha in qof kamida uu ii garto inaan ahay qof xayeysiin u sameynayo dowladda ma ihi qof xayeysiin dowladda u sameynaya ma ihi sida darteed ka garo astaantii hore aan barnaamijka ku soo galay astaantan ayay ahayd hambalyo baarlamaankii kasoo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya uu hoggaaminayo xasan cali qayre oo aan ugu yeero ra'iisul wasaare aqli u saaxiib ah ugu dambeyn waxay noqdeen 35 xildhibaan oo keliya 35 xildhibaan oo keliya aan ku celiyo mar saddexaad 35 hadba sida aad xisaabta isku xirka aad u garanayso 35 xildhibaan oo badankood hal beel ka soo jeeda anigu waxa iga xaaraana magaca beesha inaan sheego uma gafo beelaha ma aflagaadeeyo beelaha magacooda sooma xuso weligayna wax aanan caddayn u hayn ummadda uma soo bandhigo 35 waxaan idinkugu bishaaraynayaa xildhibaanada tiradoodu 35 ama 35 maraya daqiiqad walba way sii kordhi karaan ama way naaqusmi karaan dadka halka dheg wax ka maqla ayaan u sheegayaa wayna qusmi karaan wayna kordhi karaan yaan la dhihin maxaad shale u tiri iyo daqiiqada markaan ka baxo 35-40 ay isku bedeli kartaa way badan karaan 100 ay noqon karaan laakiin hadda xaqiiqatan oo aan idin caddaynayo waxay tahay 35 oo aan weliba u sheegayo ummadda kuna celcelinayo anigu waxaan keliya oo aan kor ka xusaa akhbaartu waxay tahay ma u gudagalo shaqsi aan spirito jawaabteeda dhiibi karin ma ihi lawyer ma ihi sheekh bar faysar ama sheekh culimaa u diina ma ihi siyaasi uma gudagala marka shaqa siyaasi u taala ama u taala lawyer ama u taalo sheekh anigu kama jawaabo sidaa darteed kaaba qabiilna maahi waxaan sacadaynayaa in qodobka iminka baarlamaanku maadaama uu qabiil ka abaabulan yahay oo 4.5 lagu soo doortay baarlamaanka 35 kamida ayaa soo hartay oo kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaamiyo mudane xasan cali qayre oo ku guuleystay 400 ku dhawaad oo maxaabiisa in maanta ay nabadgelyo haystaan in lariskii laga xukumi jiray hawada soomaaliya maanta kadib diyaaradaa hargeysa ka degtay diyaaradaa boosaaso ka degtay diyaaradaa garoon macmala ka degtay ma dhici doonto dowladdu way la xisaabtamaysaa wayna ku guuleystay waa ra'iisul wasaarihii taas keenay
وريا إسلانا ومضى يا إن دا أوي يلو تصدورك وليب الرئيس الوزارة هنوح وكلو كقول إستي إن أقيبا كم دا سفارة دها لحساب تما ولو سفارة دها ولحساب تما إيسن كجرين سفارة دها أقوب بدن إشعب كصومالية دي كنو ليهين وواي قيب كتهاي سفارة دا دالك كينيا إيو سفارة دا دالك أن حد كنو رحي إيه كوفر أفريكا ساود أفريكا أما سيدا دون تأفصل ولي وزارة دوسو ميسو قاري لكن حسن على الخير وحن كعصنية إنو سفارة دها ترقيقا كينيا ساود أفريكا إن تسبقوا إن دي قارة وياشو وايو ترقيقو وحاكونو الصومالي بادن وارديو بادن وحاكونو كينيا الصومالي بادن وقن عصتا بادن وحاكونو الساود أفريكا أما ساودارين أفريكا وحاكونو الصومالي بادن وقن عصتا بادن ولي بادن كودنا أي نلينيرا وذي يهين ولو أوجرو أور نلينيرا الصومالي دا ساود أفريكا أي وذي أميسي يهين وهو قاميو مدنع عبد الله حسين جردي او رنتي وحقبت كيسرا الله سعودون تان ربي عدو ادمو حسي الشي دولة دومركا لحساب تنكاس اي يتمد هدبا دولة دومركا انتاسي اي قاني بارامك وحي يرهدين حسن علي قير روح انكرمنا هوتيلا دي اينو كد قنين نيروبي لعكتي نلغولها اينو بحي هدو بحي وايو ويدو راحل كيسا كو waxaa lagu saleeyay in ra'iisul wasaaraha lagu yiri waa inuu bixiyaa qarash walba oo baarlamaanka ku bixiyo oo baarlamaanka inuu ma fadlan ku shubo ama soo baarlamaanka xukuumadda maamula waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed fasirka iyo dhibaatoodu ibay horseedaan hadalka sida qoman loo yiraahdo wanaag buu horseedaa hadalka sida qaldan loo yiraahdo xumaato horseedaa hadalka gafkiisa aan laga fiirsan xumaato horseedaa sida darteed jiritaanka Soomaalinimo wuxuu ku xiran yahay Soomaaliyo mid ah iyo hanaanka dawladnimo oo saxan waayo waa mid adiga aad heer ku gaari kareyso anaguna aynu heer ku gaari karno waxaan idin ballan qaadayaa haduu Alla idmo aan ka caajis doonin dhammaan barnaamijyada ku saabsan siyaasadda Soomaaliya ugu dambeyn committee walba oo soo qoro taageerahayga saaxiibadeeda Facebook idinku taageerayga ma tidiin waxa tihiin walaalahay Facebook igula jira saaxiibadeeda Facebook igula jira waxa tihiin dadkii aan wadaagno hawada qofkeen qofka kale ma garanayo wuxuu yahay sida darteed saaxiibadeeda cusub ninkii wanaag soo qoro wanaagaaga kugu jecelahay ki xumaato soo qoro waxaan ogahay in xumaatada aniga aadan nacayb ii qabin laakiin aadan jecleyn hadalka sidan u dhahayo waan ku jecelahay wanaag hadaa soo qorto waan ku jecelahay hadaa soo qorto xumaan si kastoo fikirkaagu yahay waxa tahay walaalkay waxa tahay walaashay ma doonayo in fasirkaygu uu noqdo mid qaldan ma doonayo inaan cabirto waxaan anigu ahay ma doonayo inaan aniga ku jaro ma doonayo inaan soomaalinimadaada ku xadgudbo jiritaanka soomaalinimana kuma xirayo siyaasadeeda aqoonso sidaan aniga hadalka u dhigayo waxaan ahay qof journalista dunida waxaan ugu jecelahay qofka qora inuu ku dhageysto waxaan jeclaa qofka ii duceeya waxaan u duceeyaa anigana fiiri qof baa ii duceeyay wuxuu yiraahdaa geesi baa tahay kaas beer uu ii sheegay geesinimo meesha ma taalo waxa taalo oo keliya in runta la sheego waxa kaloo jira qof inuu yiraahdo ilaahay ha ku xifdiyo aamiin laakiin anaga aan u duceeyaa mataqaana ko waxaan u duceeyaa saaxiibka ama saaxiibada Facebook ku jirta ee committeeska sida qaldan u qora ama u qorta ayaanan u duceeyaa waayo xumaan ima qabaan waxay doonayaan kaliya inaan tooda ka sheekeeyo waxay doonayaan kaliya inaan dib ugu laabto qabiilkii quranka ahaa waxay doonayaan oo kaliya inaan jiritaankii dafiro waxay doonayaan soomaalinimada inaan diido waayo aniguna qaxooti si ahaado qarnigan maxaa kalifaya intii aan qaxooti si ahaan lahaa runtan sheegaya sidaa darteed committeeskaaga wanaagsan welcome committeeskaaga xun soo dhawow committeeskaaga dhaliisha ay ka muuqato waa soo dhaweynaya contacti walbood ila soo xiriirto waa soo dhaweynaya aragtidaada iyo hawshaada walba waa soo dhaweynaya waxaan mar labaad idin sheegayaa siyaasad ahaan dadkan in isfahamsanayn warkooda ma xaqirayo hadda waxaa jirta siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aniga siyaasad ahaan kuma qanacsanayn laakiin shaqadeeda inaan ku dabaqo ma doonayo inaan anigu shaqadeeda ku dabaqo ma doonayo carabkaygu inuu qatar keena ma doonayo waxaan doonayaa oo keliya laba qofood oo Soomaali ah inay ku heshiiyaan sidaa darteed waxaan jeclahay qofkii amaan iyo bogaadin ii soo jeediyana waan jeclahay qofkii wanaag ii soo jeediyana waan jeclahay laakiin magacaaga oo hebla ama hebel ah aniga nacayb aan kuu qabo kuma tirtirayo magacaaga iyo darajadaadana ma diidayo waxaana doonayaa wanaagga iyo horumarka soomaalinimo inay kor u qaadanto hadalkan idinku badiyay raalli ahaada barnaamijkaygu dhayli buu noqon doonaa maalin walba ayaan soo fariisan doonaa waan idinla socosii doonaa wixii xaqiiqa ah waxaan jeclahay wanaag inaad wada gaartaan waxaan fiirinayaa soomaalinimadiina waxaa iga codsiya oo idinka codsanaya hal wanaag keliya ii qabta waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaantiinba aad sheer garaysaan jiritaanka soomaalinimo haddii jirto dadka qaar waxay yiraahdeen ilaahay dirti u sheer garay dadna waxay yiraahdeen soo nin wadaninimo u sheer garay laakiin anigu taas dhan kuma dhahayo haddii muuqaalkayga iyo barnaamijkayga u qalmo inaad sheer garayso gacanta adiga iskale codsiga
واجب إيجو ما أها إن كوي دست أم بي واجب إيجو تاعي عطس كايجا ما تيجيو هكو كوما قصبنيت دقيقة كدب كسر كوما أرانيو حتى يكرة تاعي لا بقف فض ما أنت هدي الله تاعي بريتو حنا بسنا يسدح بين قرين دم لها هدي كرة تاعي فضل الشر كو قبو هدي سن كل أحيان أنا كو غفر أحسن وحنا جعلها إم بدنا كم إذا دتكوني آد وذا أجدان وحن كلو مر لبعض يمرسد حد بقوع لنا يوم مدة صوماليات وأنا الله يهوا مدة صومالي مل والبعض جوكتان مال كست دي جلسوا حريتين تلفزيون أيه جلسوا حريري أو قاركود كوي الله تلفزيون ذا كو كبر مع كو نيم كجنا كود ويا فري أنت بدنا دتك جلسوا حري الأمانة نتوانا جعلها يكونتكت جيجر وانسينا يا قفل بقفك وحاجة صعود صدان إنه يلسو حريرو وان دونيا إنه وحور بقى لقب تنو وان دونيا إنه شيء والبقى النرشة خرم مركز الصومالي قال قيب قاتنو وان دونيا هدو أقل جي أو ير أو إبكاء حقا إلا المكتا قفك الدرجة مرة ما يسترنو ما جاء إيجانا مقل دين مئه سياسي مئه الشيخ وحانا هاي ورية ولجيت كيجو حقيق دي سكرت أم بانشيجا مركو حد قد بأمضى الصوماليات قبيلنا كما أفلق دي أمضى وحن أمضى الصوماليات وعدين يا مركلة إن دون يو مدن مرة ما يسترن إيو حنان أد لوجر يا قدر التان كيجا إيو سمع عدى إذا شرفت إيا جولي بكرامة صحفي نمو إن كو حد قد بمدون يو وري نمضى يدو كما سلاسنو إن شخص إيو قد قرا كد دفاعه دنت يدو وقر نمو أد بان إدين جعلهاي وحن دون يا إن البرامج كان البرامج هذا كلا دجال قيب قادتان فكر كين نوان sodoweynaya waxaan idin ku dhaafaya anoo idin jecel idinko ii xamuun qaba jiritaanka iyo dadnimada guud waan u mahadcelinayo fanaaniinta aan heesahooda isticmaalay ilaa qudhooda sharci iyo nidaam way ugu la xisaabtami karaan waxaan u mahadcelinayaa fanaankii fanaaniintii qaadayay heesta ciidamada nisa oo uu ka mid yahay axmed rasta hodan cabdiraxmaan iid la yare iyo waliba idil dhamaantiin aad aad u mahadsantiin sidoo kale waxaan heestooda isticmaalay wadaniyiintii iyaguna waa mahadsan yihiin waxaan kaloon isticmaalay heestiisa ninka la yiraahdo dayax dal nurshe waxaan leeyahay thank saaxib saaxiba gaarana waynu nahay dayaxow jiritaankaaga iyo soomaalinimadaadan aad aan u jeclahay waxaan kugu doonayaa inaad mar walba aad ahaato qarinimo dhamaystiran dayax dal nurshe aad aad u mahadsan tahay waa nin inta badan aanan lacag lagu leexi karin oo dandimadiisa iyo jiritaankiisa kor u qaada dayax aad baad u mahadsantaa waxaan karoon isticmaalay Allah uu raxmadee hees ay hore u qaaday boqoradii codka maamo Xaliima Qareef Umar Magool waxaan ku ogaa oo waliba aan ku ogahay inay ahayd fanaanada runtii wadani ah waa fanaanada runtii ka fog ee qabyaalada iyo qurunka iyo dhibaatada jiritaankeeda darteed saas ayaan u soo qaatay waxaan jeclahay ummada Soomaaliyeed inay ila gartaan ulajeedka ugu weyn maanta idilna waxaan ku xiiqay siyaasad iyo bogaadin sida darteed waxaan leeyahay xidigaha geeska idinka ku dhiido waa mahadsan tihiin xidigaha geeska waxaan ugu horeysaa fanaanada Yurub Geenyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaan Hillaac Mursal Muuse waxay igala qayb qaateen heesta iga daa qabiil uu daashaday iyaguna way mahadsan yihiin waxaan idin ku dhaafayaa jacayl iyo horumar barnaamijkiigana heesta jacayl ayaan kusoo gabagabeynayaa waxaadna baran doontaan heeska heesaha jacaylka aan ugu jeclahay aniga هس كان سوتها نوجع على دتك بدن كود ما بأجبه لكن أمضى الصوماليات ويود أوجان دونان هدول الله يدمو واحد بدن يدتك روح دونان واحد يلا برد دونتان هس هج على الكهس كان وجع على هاي أنت أنه برامج كلا مده كل مدونه وعبد الله بلوار وإذا كنا في يسداس إيو صوماليو مدا
soo dirtaa